maamulka qaran ee gaadiidka iyo badbaadada wadooyinka ee NTSA loo soo gaabiyay ayaa maanta si toos ah ugu dhawaaqay in uu kala laabtay shuruucda shirkada qaar kuwaas oo habeenkii socdaali jiray. qodobkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo eegaya Cabdulkhaaliq Cabdiraxmaan. maamul qaran ee gaadiidka iyo badqabka NTSA ayaa qaar ka mid ah shirkadaha baabuurta dadka kala laabtay laysimada ay ku shaqaynayeen xilliyada habeenkii iyagoo loo diiday inay wakhtiyadaasi safraan. shirkadahan ayaa lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen shuruucda wadooyinka xilligii loo dabaaldegayay feestada Krismas iyo sanadka cusub ee 2019. maamulka NTSA ayaa sheegay in 30 bishii Diseembar ee sanadka hore uu diiwaangeliyey kiisas dhimasho oo gaaraya 3,046 oo ka dhashay shilalka wadooyinka marka la barbar dhigo 2017 oo tiradaasi ahayd 2,875. sidoo kale warbixinta maamulkan ayaa muujinaysaa inay dhinteen 1,201 qof oo ah dadka wadooyinka gudbayay ama hareeraha jidadka socday. Cabdikhaaliq Cabdiraxmaan, wararka Cable TV, Garissa.